waxaan leeyahay Soomaalida waxaan u sheegayaa qofkan waaba soo shaacasaartay qofkan adaaba soo shaacsan wax ka soo dhigay laakiin haddana qofkii markuu wax kugu noqday ee adigaagiina aad wax ku noqotay wax moo irday inaad waxaan ku adiga waxisiiyay adigu waxisiiyay qofkan waxa ma yeelis wax kontaraaga oo anigu saxiixay ma jirto walaa halkan walaa meel kale teeda kale waxa aad iyo aad nasiib darro ah waxa jirta laftigaaga in ay social media ka soo gashay arina in waalidkaagu adiga ka joojiyeen dayax film saxad ka soo dantay dayax show السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت عقرياشنا أرياد بن سلامية وحنا بالله هاي كل إيلا بأدبد سلامته وحن دون إن نكهذا الله أكن آدي قصنا نقطين عقرياشا أيا حيث الآن هم يقصوا على العدي حاد نقطة تكتي حاد وحيا بنا عاصة وحن لا يتعقرها يقدر لما نطوان تعال هاي ساد نوت عشرين أنا نقول يدي تعال أنا قص كدوين وأنا تعال كل جوارنا لما هو نقول تعال من التعليم إن شاشة هاي بنكبر حنا وحجرتها أرين أي جرت سجلين تاجرياشة دون نكشك صارنا تاجرياش واحد كورنا يان channel بنكلمت ما يميل بكوسة شعب حدا ما ميل بكوسة شعب حدا ما شو كوسة شعب حدا أيوة ميل ها كوني أنا جوا المشى قفل بمشي وحكي بلاوي وتشعليها لكن قفكي سهدو قفكي ودي وحلا بلابي هدو وناكسي قفو كما تقو قفل بنا ماشي على قبرتي إيه اللي جت عليها وتشعليه نشوفه أنا قمت شعلين دينا نذكر كتجنا عنها نذكر دقائقنا مدة كلا واحد شرتا دهرت قفك بني آدم كه هدي وحسمايو ما في عنا أنتو ده هلا إن حتى نادي قدرت فيك كوسو تشيديو بس أنا مقحم آدي أدبنا بحنا ما أنت جراه قال لي كوسو تشيديو الله راح هذا معنا وبحي هذا يلا إذا كتبتي أنا وإذا كمان معرمو إذا كمان تبغى محيه توري ميلو البنوان دين شوجا ده يحشونه وحن يمد إذا كدرتين بانوي المركز خرط بني آدم ك waxa lacag wax ma tarto adduunyada wax ma tarto wax walba wax lagu wada joogo wanaag iyo maanta hadii aad halka waji ka wanaag ka weydo oo maanta aad ku dooro oo lacag ka qaadanayso de waji baa la galaan baa furan ma galo waji furan baa wajiga wax walba ka qaadsan waxa la galaan waa waji qofku haduu waji furan yahay gurigiisa wad galaysaa laakiin haduu wajigiisu xiran yahay yalbaabkiisna uu ka xiran yahay maxay hadii loo qofka bini aadanka waxa fiican in markii aad wada shaqeynaysan ee meel wada joogtaan horta koow in xaasidnimada la iska reebo salabaadna in maxay hadii abaalka darka iyo waji xumada taasna shaqo lagu shaqeysto waxa lagu wada joogo ee lagu shaqeysto waa waji wanaagsan walaalkaayadu waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaato maxay hadii beentana in la iska reebo ilaahay waa nacay qof been sheegay markaas horta maxay tahay dhammaan taageerayaashayda waxaan ogeysiinayaa inaan anigu marnaba aanan meel dhaweyn tigin laakiin aanu dadkii aan isfahm weynay midna qofkii aan wada joognay horta taa aan wada qabnaa inkastoo hablaha halkan wada jooga ee dhamaantiin idin show ka tirsan sheekadaas wada qaban cid kastana way ka dheergsan tahay adduunkanna horta wanaag baa lagu wada socdaa iyo walaaltinimo lagu wada socdaa dadkana dan baa midayse wax kale sugmay keenin dantii loo wada yimi hadii la wada garan waayo oo qofku keligii danaysta noqdo noloshiisa horumar ma gaadhayo anta anaga horta daawadayaasheeda meel kasta dunida dhacdada ka joogan ayaga uun ban mar walba doonaa in aan ka farxino ayagana u maqanahay inta aanu ka maqanahayna macna darro kuma maqnin ayagana wuxuu soo sameeynaa ayagana wuxuu soo duubaynaa barnaamijyo sidii aan wax qurux badan ula hor iman lahayn ayaan filmkeeda galaa marka qofku haduu intuu qiimahaaga garan waayo walaalo waxa jira qof adiga qiimahaaga garanaya kuna qibina ku ficsan meel ku gaarsiinaya umada ku taageertan hadii walba waji loola yimaado oo lagu diro martaba qurux badna anigu gaar ahaan markaan ka hadlayo meel kasta oo ay dadku igu ogaayeen oo maanta dayax shubaan ahay laakiin shalay tooro kulli maan dadku iska wada garanayaan sababaha ka keenay meesha horta ficilda meesha yaala maanta taala xaasidnimo meesha hadii aan waxba lagu quurin walaalka hadii wuxuu quuri weydo yad kale wuxuu quuri kartaa dad kale wuxuu quuri kareys horta waxaan leenahay marka hore iyo marna wax la mar koowaad iyo mar labaad taageerayaasha meel kasta joogan toon salaamina caaw maxay tahay afarta ay soo fadhina qof walna mid kastana wajigiisa wada aragteen ama halkan ku arkaa meel kale ba ku arko
waxaan leeyahay maxay tahay aad iyo aad baan idin salaaminaa waa ubaxoo koonaha fadhida isaga lagu xigta anigoo muna iyo ifraax garabka jirna fadhida horta isaga lagu jirtaa adiga waa lagu garanaya aniga waa la garanaya ifraax waa la garanaya ubax waa la garanaya sama ubaxa ugu dambeysay inta markaa inteena la garanayo maanta caawa halkan goobtan ku suganin meelka dadkuna maxay tahay meelkiyada kuma xidhnaadaan meel kasta oo ay markaan iyo meel kasta ay horumarkooda ku saar karaan diri karaan oo meel ku xirsa maanta ma jirto maanta dad beecsho ka tagto mid kale oo tii karta adiga sagaal ahaantaada marka waxaan leenahay meel kasta oo joogto qofka hadda inta beecsho ka tagto adiga sagaal dee waxa sida haybada loo sida jilaadnimada loo sida magacaada loo sida beecshoona waxay jirtaa sababta aan marka hore ku joogay hadii ay xumaato aan ka waayo wadi ka tagayaa mar kasta waxa sida adiga haybadaadi haybada magacaada iyo muuqaal intii oo sida maxad kala hadda ka tagto waxa kale ma tigin waxa kale waxa inta muuqaal wala tagto meesha la tagtay wala daawanaya meel laba inaan lagaaga hadhaynin horta taamada oo ogsoono taageerashan waxaan leenahay hortaan waxa la weydiiyay ifraax wala weydiiyay isaga la bilaantada wala weydiiyay ubaxa ugu dambeysay inta habeen hore ugu dambeysay wala weydiiyay ubax maxay tahay qof wala hubigiisa ayuu ku yimid meesha sama oo maxay tahay ka soo qayb halku jeclaada ama shaqadiisu ay noqoto ama uu mar kale u maraya qofkaasi halkii dantaada tagay beecsho maanta uu joogaa beecsho birta loo ka tagtaa mid kale uu tagi kartaa sama marka taageerasho waxaan leenahay halkii aad ugu aragtaa horta munay adiga ku haysta maanta dayax show haddii aan joogo bil matalan kaba soo qaado waan ku bilaabayba صح oo waa kan ku bilaabay de waan jeclahay inaan la joogo dadkan isla qabsanay si fiican maxay ahayd toolay laakiin maanta haddaan isfahmi weyno dayax show de kamaramaanka ama noqdo de gudoomiyaha de waan ka tagayaa haddii xumaan kala horta u waxay dhageysan doon ku sheegayaa waxa la yiri maxay dadku hadii isfahmi waayeen inay banaanka kala maraan ma fiican samaha de hadii la isfahmi waayo maanta afartan san fadhna samaha de haddana aniga isaga isfahmi weyna aan dhulka ilaahay wuxuu dhulka bilaadeen aan dhulka kala maran samaha de haddana anigu isfahmi weyna maanta waxa istiidan ku jido gacmo daalis marka wayna qof waliba maxay halku fahmi waayo iska taga miyaan hayn asxaabta qaaliga ee xagga nagaga xiran channelkan dayax show dhamaantiin aad baan idin wada salaamayaa sida sharafta leh ee ixtiraamka ku jira noo taageertiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhamaantiin saad noogu xirantihiin waqtiga aadna siisiin dhamaantiin aad baan idinka mahad celinaa anagoo isku duuban waxa weeyaan mawduucan laga hadlayo waxa weeye saa horeba loo soo sheegay wad la socotiin haddaan aniguna ku darsado waxa weeye qofku maxay ahayd markuu meesha kasoo shaqeeyo meeshii waad ka shaqaynaysaa laakiin meeshii waad ka shaqaynaysaa haddaad isku afgarin weydada khasbiyan waad ka sii kartaa oo ma sii joogjoogaysid mar haddii meeshii waxaa kugu iman karta sababo badan baa kugu keeni kara inaad ka tagtid teeda kale adigu ifraaxan ka dhex galay waxaa jirta laftigaagu in ay social media ka soo gashay arina inaad waalidkaagu adiga ka joojiyeenba dayax film saxab ka soo doontay dayax show aan horta sababta waan maqlay dad badan baa ila soo xiriiray weydiiyay laakiin wax ka jiraaba iska yar horta aan shaqada waxa ka hoos garaynaya horta in qofkani de markii soo rabaa duna shaqo u baahnay inuu yimaadeen meesha kama shaqo galeen waxa weeyaan qofkii hadduu isku fahmi waayo maamulkii haddii isfahmi waayaan uu ku xumaado dadkii ay meesha ka wada shaqaynayeen oo kale hadday isku xumaadaan de meeshii haddii qaladaad badan iyo khilaaf badan ka yimaado oo qofkii uu ka tirsado eedo badan oo igu ururaan ku arko de khasba uu iskaga tagay waxay ku khasbasayeen qofna bilaa damiir ma aho meel maxay ahayd lagu bahdilay meel waxaan ku leeyahay shaqadiisii hoos loogu dhigay qof damiir li markii joogay iskaga tagay ma fahanteen marka qofna qof walba aqligu leeyahay damiir laakiin waalidkaagu de kuma odhanayeen oo wax dhibaato ka soo gaadhin in aad joojiso jiiltaan filimada ها أنا تلتان كسو حاجة بلا يجمع توجين هدي أنا والدتي ده شو بقى شاشة هو كبحلا صح صح ما كسبوا كبحلا يوتيوب يوم ما هو كبحلا أنا والدتي وايد أمر كوالد وحلا دي كانوا شو وقتي مرة taasi horta ma jirta baan ilaa taale leey waalid yaha ama ma jirta ta hore dhowr jeer horta la igu soo celiyay caawna waa tasagal anigu marka hore dadka ugama jawaabi jirin qofna jawaab ma siin jirin laakiin dadku inaga ina daawanaya inagu xiran qofkii show inagu inagu xiran yahay dadka wax mitilaya u yaqaana qof wax duuba iyo qof meeshan ka dambeeyay kamarada ma sii oga marka qofkii waxay sameynayaan imika inteenanba waxa la noo haystaa in aynu xunnahay oo meelaha aynu ku soo shacbaxnay ee ma garanaysaa first time ka soo bilownay inaynu kibir adeed uga soo tagnay hataa ka oranay waxa si ma jiraan baan leeyahay waxa waxba kama jiraan dadka qaar waxa jira wixii qofkii markay arkaan qofkiina bulshada uu cadcaadiyo qofkii uu si toosan u socdo taageerihiisu badan marka la arko dadka qaar waxa jira kaga istaago oranaya qofkan ka xunde oo qofkan oranaya ka joojiba
Ha. oo haya qofkaasina aqli xumadiisa Wala wuxuu haystaa wanaagsanimo. wuxuu haystaa markuu qofkan de ka joojiyo wixii inuu qofkii sidaa wixii kaga hadhay oo dee isaga ku dee daynayo qof meesha Haa. halkaasoo kaliya ay jirta hadda maga ogaba qofkan inuu ficil ku dhalanayo Ah. uu la ficiltamayo odhanayo maad agtiisa kasoo baxid ood ka gaari garab karayaba sax ubax baan usoo jeesanaya ubaxee horta waxaa jirta maxay ahayd marka dayax show kusoo biiraysay ama dhulka kale kusoo biiraysay ma wax contract la yidhaahdo ayaad la saxeexatay oo qofka dee aad tirahdo waqtigaana waan kaa tegi karaa waqtigaana kula joogaya ikhtiyaar ahaan adigu markaad meesha timid horta isaga ay su-aashaad weydiiso aad baan ugu baahnay ta maanta halka ay keentayna waa iyada Hay. wax kontaraaga oon anigu saxeexay ma jirto walaa halkan walaa meel kale teeda kale waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah dadkan ku daawanaya ee wax kaa dhigay maxay ahayd tolay maanta anagu dee anagu waxaan nahay Dadku baan dad ku wax nahay jilay dee. baan nahay dadkan wax ku nahayna waa Daawadayaasha. taageerayaasheena iyo daawadayaasheena qofkan wax soo saarayaana dee haddaanay dadkaasi buunbuunin waxba ma soo saari kareen Exactly. maanta haddaad tidhaahid waxaa noqonaya director oo aad kamarad qaadato oo cidi ku daawan weyda maxaad noqonaysaa Maxaad waa maya noqonaysaa? markaa dadkaadii ku daawanayay ee waqtigooda kuu horay ee ku daawaday inaad been ku qancisaa ma fiicna waxaa yidhi intaad been igu qancin lahayd run igu cadhageli baa layidhi amaad igu farxad gelin lahayd waxaa markaa aad iyo aad nasiib darro ayna dadkaaga aad been ku qanciso ama aad been aad ku raaligeli istiraahdo taasina wax horta beenta suurtageli waa maaha soconaysa maahayn wax suurtagala maaha waxaan markaa taageerahayga u sheegayaa wax kontaraago aan saxeexay ma jirto wax de anigu maanta abaalka darahoon sameeyo intaan meeshii aan dee shaqadii lasoo bilaabeen iskaga tegina ma jirto aad iyo aad dad waxaan arkay hadalla aad iyo aad usoo celinaya taasoo waxaa kasii daran maanta taageerayaashii whatsapp hadday noqoto hadii facebook noqoto dhammaan ummadii waxay igu soo wada celinayaan ubaxay maxaad nooga tagtay maxaad nooga tagtay maxaad nooga tagtay baa laigu soo celinayaa waxaa leeyahay taageerayaasheeda idinka maadtegin halkii meeshii hore idin joogin aniga idinka maadtegin waa layga tinkaxeeyey halkanaan idin jooga iminka wixii ka dambeeyana taageerayaasha saad noo jeceshihiin ayaan idin jecelahay meel walad nala jeceshihiin waa idinla joognaa okay barnaamij wal gabagabo maxaad maxay ahayd inka kusoo gabagabeynaynaa maxay aad kula talin lahayd dadka noocaas oo kale ah waxaan kusoo gabagabeynayaa horta qof kasta oo sidaas oo kale ah ama been ha ku dhaqmo ama waxyaabaha noocaasa ama weji xumo horta qofka marka uu shaqaynayo hal wuxuu ku shaqaysan karaa isagoo weji furnaan iyo wanaag qofkii kula shaqeeya oo dadkii weji wanaagsan tusaa Sax. waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad shaqada bilaabayso wana qofkan weji kusoo jidataya wanaag inaad danaysta noqoto ma fiicna inaad qof walba aad ixtiraamkiisa siisayo wacan xataa bulshadaada aad beenta u sheegayso ixtiraam ayay kaa mudan yihiin ilaa dadkani bilaa caqli maaha oo dee iskama qaadanayaan waxna caruur maaha waxa fiican wax macquula oo caqliga gala inaad u sheegtid bulshadaada amaad iskaga aamusid halkaasaan kaga baxaya muna hadalka ugu dambeeya adoo soo koobaya amse kale anoo soo koobaya waxaan leeyahay mar walba horta intiina meesha fadhida maanta intaynaan odhanin maxay saa laynoo leeyahay iyo maxay halkaa uga timaadeen taageerayaasheena soma waxaan leeyahay taageerayaasheeda halkan inka waxaan dayax show halkaa nagala socda meel kastoo nadi tagnana oo nala daawa doontaan laakiin dayax show nadi joognaa dayax show baan nadi fadhinaa haasa nagala socontaa aan nadi salaamayna aniguna waxaan leeyahay waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxaan leeyahay soomaalida waxaan u sheegayaa dee qofkan waaba soo shaaca saartay qofkanu adaaba soo shaacsara wax ka soo dhigay laakiin haddana qofkii markuu wax kugu noqday ee adigaagiina aad wax ku noqotay qof moo eri dee inaad waxaan ku adiga waxisiiyay adigunba waxisiiyay qofkan waxa ma yeelis moogtahay barnaamijku waa gabagabo aniguna waxaan ku darsanayaa waxaan leeyahay qofka wanaaga aad ku baratay kula dhaqan hal mid baan ku darayaa waxaan kugula talin lahaa baan leeyahay dadka noocaasa dhammaantood dadku waa hantiya baro oo qofka kolba wanaagii aad gashato ayuun baad ku leedahay assalaamu calaykum saasaan kaga baxayaa dayax show ayaan kala hadlaynaa subscribe noogu roonaada insha allah sheerta iyo like nala socda waan salaamayna assalaamu calaykum